وقالكن ما تروحن كسر جد بلا ياه نيمك عيسو لو يقانو دكتور اسم نيكا أركي سان بقى عيسو ودكتور كي ياهي سيد عادي قال نيكا دكتور بقى دكتور ما هو عنك ودا ما أهان نينك ديوان قشن طلق وشوجو إنه مركزي دكتور ياهي أما نين هايستا لايسنسيجا دكتور نمادا هذا هو كل كلمة دت كلا دوان أو سومالية أو غربها ميلا بدن أو كلا دوان مركز شوجا أنت بدننا مركز دمرة هذا ديكر قبان هذا سكر قبان هذا وح كلا قبان هذا كوليسترول قبان هذا كان قبان هذا كه قبان دمان تودنا هو قرا حلوية ريداو وعن وحيرك بعدي مركز إيش شيء كده حنا كانوا ليه هاي واتساب جروب مركزي تذكر السوق كانوا إسلام مركز نقف والباء واتساب جروب كسوق حلقة قادة لعقدن إلا يسدح بقول أو دولار بارتاني كان نفس المية يا وحنا كسر وقادي نوصل هين دكتور كديما قشان ذلك جرمل كأو مركا وكنو ليه وبسير كان الأركيسان وبسير لو طلع جلاي إن مركاسي لفيريو دكتور والبا أو كرجست جريسان ذلك هسي جرمل كا سمركاسي أيدت كا بيشن تيجا أيو وقادان دكتور كانوا مية هاي دكتور ديوان قشان بس ورا دكتور ديوان قشان hadii aanu soo laabano xeelaha lagu yareey daawada oo ninka hanay dadka siiyo oo xeelaha loo yaqaan supplementation ka ama wa vitamins ka aynu maalin walba isticmaalo sida magnesium ka sida calcium ka sida zinc ka iyo kuwa lamid ka ah ayuu ninkani dadka patientiga han walba ay sheegtaan wuxuu diraa supplements ayuu u diraa oo ugu sheeg garaya halka ay ka degan yihiin ee markaas si caalamka nikaano ma yeelo inuu dadka yiraahdo adinku soo gata supplementiga marka uu doonayo inuu siiyo ama vitaminiska marka uu doonayo inuu markaasi asaga u siiyo laakiin waa inuu asagu gacantisa u shib garaya asaguna ma aha nin sameeya supplementation kani waa uu soo gada ka bacdina ayaga soo dadka u shib garaya xogaa yar difference ah oo marka dukaanka laga soo gadanayo iyo marka asagu u gadayo xogaa yar difference ah u dhaxeeya halkaas waxa uu lacag ka sameeyo gruubyada dadka joogana ilaa iyo lacag ay gun aad inta badan ayuu markaas ka sameeyaa oo $300 ayaa qofkiiba laga qaadaa aragtida jirta iyo qarashaad kale aad inta badan lacag aan kaani dadka uu ka qaadayo waxa lagu diraa account ku yaala Soomaaliya oo markaas lagu shubaa ma lacag terminalka la geeyo ma lacag yurbta Soomaara Soomaaliya ay toos markaas u aadaan oo account uu leeyahay iyo xawaaladii ee haa sabar kala maraya inuu soo gala barta TikTok ah oo ciwaanka arkayseen wuxuu ku leeyahay barta TikTok ah waa ciwaan bareefada oo dadka inta badan laga qariyo content tiga markaa uu soo bandhigo wuxuu TikTok inta badan uu ku balabiyaa dad kooxa oo markaasii vitaminiski uu siiyay ee aan faa'iin adii maamo jilbaha laga hayo xogaa calcium la siiyo oo laga yaabo inay relief ku dareento ay u baahnaayd ba aya laga yaabaa in dhanka ay TikTok marka laga soo qabto xaraa inaan si guud umada u sheego horta dhanka dhaqtar baa daawada idin siinayaa daawo la miiraade waska supplements way ama waa vitamins way supplements ku waxa la oran karaa waxyaalaha cunada laga helo vitamins ka qaar badan oo kamid cunada laga helo wixii cunada ka maqan hadii jirkaaga la galiyo waa ur cunad cuntay oo kale way waxa laga yaabaa marka jirkaaga vitamin ka maqnaa inuu marka ku siiyo ku caafimaad suurtagal taada kale meel walba ayay u yaalaan dhaqtar inuu qaro qasab ah required ma kuma qasbirid inaad vitamin soo gadato dhaqtar aad kuma qasbirid hataa karta suuqa haddii soo gadan karta inta doonaysid adoo multivitamin yahay ya adoo specific mutaqana vitamin u yahay sida hadda ka soo qaado kale vitamin D ga C ga iyo kuwa la midka ah iyo kuwa kale oo iska cunan ba ma aha marka wax dadka bini'aadamka ah ay u dhiman karaan laakiin waxa jirta haddii qofku galayo qaliin kan arrimahan fiirinayo dhaqtar ma ahi ee waxaan ogaaday in some supplements ay san loogu talagalin in la cuno waqtiga aad qaliinka galayso ay qatar keeni karaan taasina aan qaybta hoos aan soo dhigayo si guud marka message-kaygu waxa weeye ninkaanu dhaqtar ma ahan dadka xanuunsanaya marka dhaqaatiirta u baahan waxaan oran lahaa horta dhaqtar caadi u aad lacag ka dul sameynaya dadka jilicsan u baahan dad caawiya dhaqaatiir badan oo Soomaaliya ba jira oo meelo badan caalamka kala duwan jooga laakiin qof aan dhaqtar ahayn inaad kala xajooto arrimo markaasi uusan taa uusan lahayn waxaan islahay waa arrin riski ah mana baahan umadda in looga digo bisikiga marka waxa weynaan umadda ooga digo nusani kaan ahayn dhaqtar diiwaan gashan oo register gareysan
markaas istaal u furayaan istaal ka shaqeeyo usan ahayn ew yaa qof anaga nala mid ah oo markaa umada u diraya supplements wuxuugaar lacag dul saarnayo iyo group markaa xogaa lacag uu ka tagu sameeyay aragtidu ay inta u badan tahay.